Raysal wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Xaaji Maxamed Nuur Cadde, ayaa xaqiijiyay geerida Raysal wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuun Nuur Cadde, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiyadeeyeen geerida ku timid marxuunka. Maxamed Nuur Cadde oo ka mid ahaa caruurtiisa ayaa la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in uu saaki geeriyooday. Waa mahadsan tahay. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. waxaan ummad Soomaaliyeed maaragtay aan ku wargelinayaa in maaragtay qadartii Allah ay u timid in Raysal Nuur Cadde Saaki oo arbaca ah todobadii subaxnimo saacadda Muqdisho, marka xanuunkiisana horaad la socoteen oo idinkugu soo wargelinay bulshaday, haddana waqtigiisa waa halkaas uu ka ekaaday. Marka waxaan idinka baryaynaa maaragtay ama idinka codsanaynaa inaad noogu soo dhacaysaan, annagana gadaashiisila nama fidnayo, adinkana sabr iman Allah idinka siiyo. Aaska process uu leeyahay waxaa lagu aasaa London, waxaa lagu wareejinayaa maaragtay marxuumka masaajidka localka xaafadda. Masaajidka ayaa dad loo tababaray oo dhaqaaya oo maaragtay janaasadana ku tukanaya. Janaasadana waxaa lagula tukanayaa maaragtay masaajidka, inkastoo dadka ay xadidan yihiin oo ka qayb galaya maaragtay janaasada bacdamaha, xaalad adag lagu jiro. Allah u naxariistee Nuur Cadde ayaa maalmahan la xanuunsanaa xanuunka COVID-19 coronavirus. Firdaws Hawa, Star TV, Muqdisho.